munaasabadan ballaadhan ee lagu xoojinayay taageerada xisbiga kulmiye ay u hayaan taageerayaasha ka soo jeeda deegaanka Candhadhexe ee gobolka Togdheer waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharax madaxweyne ee xisbigaasi wasiiro iyo marti sharaf kale waxa uu horeyn munaasabadaasi ballaadhan ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Candhadhexe ee gobolka Togdheer iyagoo taageero mugle u muujiyay xisbiga muxaafidka ee kulmiye waxa weeye reerku weligiiba kulmiye wahaa aasaasku wahaa kuwii bilaabay ee badcaydu wahaa maantana maaha mid cusub oo lagu soo marti qaadaya waxa weeye waa updating baa la yidhaahdaa ama waxa la yidhaahdaa laba kacalayn baa la yidhaahdaa waa mid gaar ahaan aanu ugu talagalay musharaxa madaxweynaha insha allahu tacaala inaanu u muujino taageero ka soo booday kaliya laab oo reerka xaggiisa ka socota wafdida mudane Muuse Maxamed Biixi waxaanu ku soo dhawaynaynaa iyo wafdidiisa annagoo beesha Samane Abakar Jibriil waxaanu ku soo dhawaynaynaa inaanu garab iyo gaashaanba la barbar taagannahay doorashada uu maanta madaxweynaha rajaynayo Samane waad aragtaa madaxweyne halkan waa intii yarayd ee magaalada joogtay weeye weliba intii caruurta ahay inay iskuulka qabanaysay iyo haddii aanay raggiisaguna ee soo bixi waayey iyo dadkuu maqan yahay in yarba halka ka timay yar waad aragtaa codkana had iyo jeer waxaa lagu kala helaa oo qofku ku feesaa hadduu doono waxaa toban ka yar dee waad aragtaa halkaa kumayaan baa ku fadhiya kumayaankaasi ay ku raacsan yihiin annagu raanaadaanu haddii wax la helaan xusuusta kumaanu u baahannay inaanu ku qoranno oo keliya waxaaynu ku ballamaynaa ama isku ognahay inaynu xisbiga iyo ninka maanta taagan annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantihin samaow waan isoognahay taageerada iyo shaqo wanaagga waxaa gabagabadii halkaa ka hadlay wasiiru dawladda wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Maxamuud Jaamac Galaal iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharax madaxweyne xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi waxaanay u mahadnaqeen taageerayaasha xisbiga kulmiye ee ka soo jeeda deegaanka Candhadhexe waxay ku taageertay xisbiga saddex qodob qodobka koowaad waa murashaxa iyo astaamaha hogaamiyaha saxi uu leeyahay iyay ku taageertay astaamaha waxaa ka mid ah himilada iyo visionka waxaa ka mid ah daacadnimada waxaa ka mid ah waxaa afka qalaadood lagu yidhaahdo inspirationka waxaa ka mid ah markaa su-aasha aan ku weydiinay dhalinyarada waxa weeye barnaamijka xisbiga kulmiye war ma imanaan tacabno oo gudubda oo soo saarno barwaaqadaada u bareenna oo gacmaheenna oo ruuxa iyo dhidid iyo dhibaato marra si ay caruurteena dambe iyo qarnideena dambe u barwaaqoobaan mise inagu calaacal iyo tahriib bay u haynaa oo kuwa inaga dambeeyaan faqriga gaajo ku jira labadaas sababu barnaamijka xisbiga kulmiye isweydiinaya munaasabadan oo ahayd mid ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa gabagabadii ku soo dhamaatay jawi degan mahad Cali Goodir Star TV magaalada Burco.